walaalow horta waxay wax u dhaceen gurigii oo dhisanaan kulli aan habeen ka tagnay wixii ilaahay noo qorayn way nagu dhaceen markaan hadday waad hadduu baryan jubtan waan maqlayn waa gurigii oo kala daasinaan u imaadnay 13 ruuxna gurigu way ku dhimatay 3 ay muslim yihiin midna wiilkay buu yahay anigana meeshaan ilmaha ku tuliyoonkooda iskuulkooda wax walba aan ka helayn inta ahayd dadka meeshaan lagu diray oo 13 miyay ahaayeen markaa dad degmadan mandheera degan mise waxay dad maartay meel kale ka imaaday oo howlo kale u imaaday dad waageen iyo oo meelo kale ka imaaday ahaayeen 13 ruux mid baa wiilkayga ahaay oo reer mandheera ahaay 12 kale waa marti ay ahaayeen markaan hadda walaalow dadkii saas anta looga dhameeyay anigana khasaaradan badan ay soo gaartay meeshaan ilmaha iskuulka aan ugu baxay intay ahayd markaan kulay radarta ilaahayna way dhacday hadda gurihii kulli way iga burbursan yihiin khasaaradan badan way soo gaartay maxaa khasaaro markaa ka soo gaaray ganacsigaada weerarkii markaa meeshaan lagu soo qaaday ganacsigaydu oo idilaaba burburay oo jujabay markaan dhibaatadaas ay ugu dhacday gurihiisaana iga yihiin odaygii wuu iga xanuunsan yahay bareesha wuu qabay sakor wuu qabay wadnihiisaa qalnaay asaga yaaba wixii stress ka qaaday isbitaal nairobi aa loo qaaday 500 aa la yidhi isbitaalkiisa saasuu odayga iga xanuunsan yahay ilmihii meeshaan u raadsanay intay ahaayeen markaan hadday arrintaasa ay haysata meeshaan maarata maqaayad baa ka furnay dukaamada ka furnaayeen ila isla waqtigaasna maarata meel la saaxdo qeyb marka hotel oo jief markaa ka furnay marka maalmaha intay weerarkan u dhaceen bal xogoo meeshaan se meel sidee baa ahayd maxaa ka socday meeshaan horaan maqaayid weyn bay ahayd maqaayaddii waan xirnoo ganacsigeedii yacni waxaa waaye waay socon wareyweysay markaan waan xirnay laakiin loojinay ahayd io dukaan baa noogu furnaayay dukaankii maca loojinkii wixii oo idilbu way jijabeen oo waa ebir miyaad leedahay tan iyo waqtigii weerarka lagu soo qaaday meeshaana waxay tahay 19 bishii 11 sanadkii lasoo dhaafay ilaa maantadan wax ka socdaan malaha wax ka socdaan malahen waan wada xiray waxaan ku dhisaay mahay qarish u mahay qarishkii oo isku jijabay markaan hadda waxaan ku bilaabaan laahay guriga saasuu iiga dulsan yahay oo saasuu yahay kolintaba dowladdu waa soo gaartay oo markuu weerarka dhacday meeshan way imaadeen marka maxay idan dhaheen markaa dowladda markaad u sheegteen ayagana ay arkeen dhibaatada meeshaan ka dhacday saraakiisha dowladda dowladda kolley way noo imaaday way wada aragtay kolley hadda dowlad aanba dowladdanada ee waaye kolley inay noo maqan tahayna waan u malaynaynaa un rajada waa un leenahay oo ma rajo beelsanina laakiin hadda wax wili oo hadda gacantanada soo gaarayn marin laakiin dowladdu way noo imaatay ku dhawaan 2 bilood ee laga joogaa tan iyo waqtigii markaa weerarka meeshan lagu qaaday waxaan arkaa weli meeshii waa xirantay wax ilay unto ka socda ma laha marka maxaa kaa hortaagan in aad dib u furtid meeshii oo ganacsiga uu caadiga kusoo noqdo waxaan yacani oo hortaagan qarash la-aan qarash baan u waaysanahay meesha ilmo fiis iskuol wax walba noloshanada meeshan ay ku xirneen meeshina way jabtay qarashkii aan gelin lahayna mahay meeqa qollo markaa jiifa meeshaan ku dhisnaya qololka jiifka waa 7 ilaa 3 masquulood kulli maanta waxay dhaca oo maxaa lahay oo taagan malihin ay jijabeen wixii gudaha ku jiray oo idilaaba dam dhahay waxa laga bixiyayna malihin markaan hadday qarashkii lagu dhisi lahay wixii lagu dhisi lahay kulley waxba kamahay dowladdana waxaan ka codsanaa inay ayna soo gaarto caawimaadna ayna siisa